warkana way dhageysinaya waa ku tiri kuteeno warkani sida ay rabaan ragu sida ay rabaan inay noo kharibaan ma niyan idin dhageysinaya ha sida ay rabaan inay noo kharibaan iyan idin dhageysinaya yaani waa laga soo horjeeda hormarka hormarka waa laga soo horjeeda maxaa la rabaa warinu qahar iyo baaba iyo bug inay ka dhacdo meesha yaa la rabaa taana anagu aan maareeyta aqlab u ilaayna siin waan ka soo jeedaa Soomaaliland waan ka soo jeedaa Itoobiya waan ka soo jeedaa ma jiraa wax bug iyo qahar ciidamada ugu badnaa ee dowladda Itoobiya hore u keentay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wadaagaan gobolka Udal ayaa la soo warinayaa inay dib ugu qaansadeen fariisimii hore u degan oo ay ka baxeen kadib wada ciidan ee Djibouti ay keentay lugahay oo ahalka biyaha laga siiyay dowladda Itoobiya labaaye waxa garatiif u helay waxay sheegayaan in uu wada ciidan ee xiligan Djibouti ay keen ma Djibouti baa wada ilaahay baa buu waran tani kuma waran waraad dadkani waxa wayan wallahi bilaa dad kulkay war wax yaani laga xishoodaa jirmuuta hadal afka in la mariyo laga xishoodaa jir kadib markay Djibouti xoog waraad erba ma waxa tiis war ma ma dhageysan yaa la yaqaan war yaa la yaqaan war wax afku ka xishoodaa jira walaad dhageyso waa sayid walaad aad ku socota oo dhankeeda xuduud kala wadaagta gobolka Udal dhinaca galbeed ay cabsi weyn gelisay ciidamada dowladda Itoobiya waxana ciidamada dowladda Djibouti ayna hadda kuwa si toos ah u garabsiinaya dadka deegaanka iyo sidoo kale bulshada gobolka Udal ee sababshay si ay uga hortagaan qorshaha uu ku doonayo Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed inuu ku qaato 20 km oo ka mid ah biyaha Soomaaliya isla markaana diiday in qorshahaas uu fulo Djibouti ayaa la soo warinayaa in si toos ah xilligan ciidamadan ay keentay ugu tala gashay inay ka qayb galaan haddii Itoobiya isku daydo in awood ciidan ay ku soo gasho gudaha Soomaaliya dagaalka looga hortagayo waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda Itoobiya ay xadkaas hore u yimid waxaa la soo warinayaa in ciidamada xukuumadda Addis Ababa xilligan lagu amray inay dib uga soo baxaan dhammaan fariisimaha hore loo geeyay ee xuduudka maadaama ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya cabsi badan uu qabo hadalkii shalay uu ka horjeediyay baarlamaanka waddankiisana laga dhadhansan karay sida xukuumadda Addis Ababa ay kaga cabsi qabto dagaal xilligan uga yimaada dhinaca Soomaaliya sababo la xiriira xadgudubka heshiiskii ahaa ee Muuse Bihi ay la galeen waxaa dhanka kale dib u garashada ciidamadan ay ku soo aadaysaa iyadoo biyaha Soomaaliya ay soo galeen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Masar kuwaas oo loogu talagalay in looga difaaco badda Cas xukuumadda Addis Ababa markabka labaad ee ugu weyn dowladda Masar ee dhinaca dagaalka ayaa eeg waxay rabaan taas weeyaan tay rabaan iyagu taawiyaan laakiin ma dhici kartaa weeyaan Soomaaliland baa ciidamada Djibouti aan soo galeen sheekay ku nahay wallahi wala Soomaaliland wax ka suurto baan mar maleenaya walaal degis laakiin ma suurto kartaa taas anoo ma maleenay Soomaaliland baa ciidamada Djibouti aan soo galayaan kuma maleenay adar Djibouti taal male ha Djibouti ma taal beleeda war kanay ayska celin kar weeydii Djibouti we talking about kanay aad iska celin karaan iska dhaaf kale laakiin iyagu tay rabaan lugooyada ay nala rabaan baas qalalaasaha balada qalalaasaha nala rabaan inay horumarka ka hortagaan inay maarta jirtaanka Soomaaliland ka hortagaan inay dowladnimada Soomaaliland ka hortagaan inay wada jirka Itoobiya Soomaaliland ka hortagaan in maaragtay ay ka dhigaan sida Muqdisho ay u baabaday inay meeshan u baabaada la rabaa laakiin ma dhacayso Soomaali markii la turabo waa taawiye laakiin ma dhacayso Soomaali markii la waxaan leenahay adeer kanay cad iska celi iska dhaabor kale adigu wax kale baan ku moodanayno ciidan Djibouti ana meesha hore ciidan Djibouti ana ku jira adeer way walay waad or ma afar tahbu we talking about walaa waxa nagu sheekeynaa war waa afar habu afar habu iyo ma aragtay nolosha sheegaya balu kaadiyo war wax dhici kara afar habu weeyaan anigu waa ciidan aanu ma oranayo bade waa ciidan ma oranayo anigu waa ciidan anigu ma oranayo baad dareysaa waayo wax la tilmaami kara la tilmaami moogta laakiin iyagu tay rabaan waa taawi hadda uu noqoto abu noo noqoto maadi hadda uu noqoto hadii kalaba iyagu tay rabaan taawiyan baad dareysaa laakiin ma uu noqon kartaa uma noqon karo Soomaaliland ciidan waxa leedahay isku filan Soomaaliland military isku filan bay leedahay
ninkayno tusoo hawaawiyo ku soo hawaawiyo dhul Soomaali lana ee ma aragtay horta sidii la lahaa midba dabada laga galiya loo doon jiray hadda dambay dabada ka galinaya markii horta midba la galiya laga galiya Soomaaliin ah midba la galiya Soomaaliin ha midba la galiya soo qori waran qori ololay ayaa la dhex galin hadda baad igiso Soomaaliland ee ciidan isku filan bay leedahay haddii moodaysan Soomaaliland in ay tahay wadan ma aragtay loo bootayn karo loo hanjabi karo never ma hataa maanta waliba buurbay ku tirsantaa maanta buurbay ku tirsantaa ay Soomaaliland nimanku aqligooda wax ka dhaadhacsan meeshii reer laascaanood bay moodayaan run run moodayaan waraadaha halkaas waa la isu turay meesha laascaanood laascaanood waa la isu turay moogta nimanku waa abtiyaalo warabtiga xabada ka leexi iyo ayayda xabada ka leexi bay lahaayeen oo sheekada saasaa socotay moogta laakiin halkan abtiya uu midna ma jiro baad igiso saacad baa la isugu cadaan hadduu uu Ismaaciil Margeel far soo qaado far yar hadduu soo qaado oo ma aragtay wax diga lo'aad hadduu soo turo diga lo'aad bazooka qabsanaya Ismaaciil Margeel tayo rabaan taa weyn in horumarkan noo socda iyo ma aragtay heshiiskan iyo waxan ay ka hortagaan adeer Ismaaciil Margeelow ninki ajeebka ku sirtay uu aamusay xasiiq mu hadlaad ma xasiiq runtii buu soo taabsan runtu meesha ay taalo yuu soo taabsan Soomaaliland in aan la qasbi karayn oo Soomaaliya lagu qasbi karayn oo maarta sandulo lagu oodanayn wuu iska garanayaa xasiiq dad umad la qasbo oo maaragtay unaga baabalaa ku dhacday adigu aan ku bloogaya abaha iyo bilaayada ka tahay adu bilaayada baad blog baan ku saaray adig you are block haddeedna ma soo galisid haddeedna ma soo galisid adu halkan mark kulka cayda noocaad soo qortid forever baan ku bloogaya forever yaa inaad dib laba idigis baadigis maxaa ku keenay meesha dad maaragtay odaygan hadalkiisii waxa ka hanaaqaysid adan meesha maxaa ku keenay dhulka ilaa uu kaca tiktok uu badan yahay meel game lagu ciyaaraa la tagtay meel ha game lagu ciyaaraa tag naga ma xishoonaysid brazilankii baa noo saaran meesha brazilanka soo socda ee mareykanka Donald Trump ayaa halkaa noo saaran Donald Trump markuu yimaado way noo kala dhacaysaa anaga sheekadu sheekada iyo dhan way noo kala dhacaysaa Donald Trump ma suugina moogta ha Donald Trump maanta maalinka uu yimaado sheekada iyo dhan way kala dhacaysaa hortiina way sii kala dhici laakiin kolku isagu yimaadana ma aragtay ninkan waa nin horumarka jecel Donald Trump horumarku jecel yahay Donald Trump dagaal iyo qalalaas iyo waxa ma jecel wuxuu jecel yahay horumarka ummada hore u maraysa buu jecel yahay agaad maqlaysa Soomaaliya no government no nothing baaki salaam markiis that's true no government no nothing baadagis laakiin Soomaaliland waa maray wuxuu amaanay dimuqraadiyadda haysto iyo maaragtay freedom speech ka haysto iyo ku amaanay ummadu way iska garabtaagaysaa kulkaad haysid amni aad maaragtay iyo horumar aad haysatid ka aan ku jecleyn xitaa uu iska garabtaagaya wadanta ku qasbays danta iyo ku qasbays ku aan ku jecleyn ma iska garabtaagay imgaama mareenka jeena ma isticmaali isma jecelo still mareenka ku hadana wuxuu ka soo iibsanayaa wuxuu ka soo iibsanayaa tiyada danta ku qasbays waa ummad horumar leh wax soo saar leh waxbaad ka iibsanaysaa waxbay kuu soo dirayaan wax raqiis ay kuu soo dirayaan oo aad iyo aad jiib u ah tee qasab danta kugu qasbaysana meesha tid Soomaaliland iyada oon la aqoonsan iyo maaragtay already Ethiopia iyo Djibouti intaba ay wax uga tagaan markasta waan ka hadalla kolka wadankani marka la aqoonsado wasiilaba jibaaraya horumarkiisa wasiilaba jibaaraya waxyaala badan baa iman doona shirkadda Ethiopian Airlines iyo Somaliland waa sharbe horey ku leeyihiin maaragtay maraakiibta Ethiopia maraakiib badan bay leedahay waa xamuula laga yaabaa dhulka in haddana share la isla galo waxaan waa business waraan kala shaqaysanno han wada shaqaysanno han wada noolaanno taasa lagu jiraa ma ahan istiriro oo ha islayno han isqarxino ma aragtay baasuka isku garaana ma aha sheekadu waa weeyaan
ورهم وذا شقيسان أوهم وذا نولان بعد كده خورمرهم وذا جاد نتاسل وطيال ما هذا كنا ما كبلوغا وان كبلوغا هذا كقول تاده حتى بعد كده كيسو أنا كل كخورمر كاسان يان مارته أرت ساق وتم إن شاء الله خورمر كاسان هو سوسة ولا خريدة ديل سوسر يان مارته ما هو كيل سوسر سي وحول لورد لوس ما يندونه ولا سوسر أوريد بعد كيسو ريو جالة بالو بانيا هاي إني مقالة بلاريان بالو بانيا ريو جالة كل كبلاريان كل كاد ميل دسر يصير حتى ميل واوين وين الدستان باورو دي توبي باورو قمن ما ورشار تماسكي اللودين ورقراعي تماسكي اللودين ورسكا عمسو ياتا تقراعي تسكي اللودين هاي سباني ساري ما توه هروب دامان مرين هاي سباني ساري وايو انيقنا ادالينينا انتا عمار دادك سورو ريان هيس تاسا نيساريا وحبا نيغان هاي دالين واي ما شر شر يو حمنا اولن قولكا انتا هيس يو حبا نوغل نيا بهاد رغيسو عما بس ورك واحد نوغل حلنيا ججيغا بربرا كورو روكي بان نوغل حلنيا وايو لغا يابا اناد ما ركتا تدكو يكتران ميراكلو ان فيسبوك يا اما تيك توك يا كلا اللي وجر لغا يابا ان ما ركتا شركة ججيغا كالسعودة يعني شاء الله كوحو شن دونا أنا أقول أن دالو مرباط بلا دريس إن دالو ترى كرتا إنترنت أدي قويس إن دالو مرباط موقتي إن سيرة كيت سدان ربا وحيجي بلا دريس وركبت دي عاوي كبت دي محي حسيت سدت عاوي كبت بحسيت سدت يا الله يا قن كبت دي حسيت سدت هالكين مرتين قبل محي والمقعد شو ها السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته هاي أي ورن الجيش وقتها صفيرة هل تقصد برنامج كذا هست بالقان باشا جيجيكا كور أمار أنا بربر كور شركة عايمة قالوا ده تكتيك حارون تدولة ديجان كسومالي ده يلا جاها الله يسدي شعب كلام هذا وطني طبعا كم قاعد يسوي ماري لانس كاشل لها يين كافي ما نسكت شركة اسمها سكر سي كام عدا تكتيك كاسو كوساب سنة كفاية ده سكر تكتيك بربر كور ده وحنا كورا كاني كسو قيب كلاي ما يرد مقالوا ينكر جيس بربر بور ما هي قبيلي سومالي لان sida lagu baahiyay warbaahinta dawladda aqoonyahanka kala socday labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa soo bandhigay cilmi baarisiyo dooda ku saabsan faa'iidada wadada dhaqaalaha ee berbera u leedahay mandaqada faa'iidooyinkaasi waxa kamid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha hagaajinta isku xidhka wadooyinka Itoobiya iyo Soomaaliland gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Jigjiga ahna madaxa xukuumadda ee golaha wakiilada ayaa waxa uu tilmaamay wax ka beddelka qorshayaasha horumarineed ee wadada Berbera Corridor waxaana uu iftiimiyay doorka muhiimka ah ee ay ku leedahay fududeynta isku socodka ganacsiga Afrika adeegyada iyo caasimada Tezbi waxa kale oo hoosta ka xariiqay muhiimadda marinku leeyahay horumarinta ajendaha midowga Afrika ee sanadka 2036 horumarinta ganacsiga gobolka iyo waliba dhiirigelinta hawlaha maalgashiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Muhammad Umar Akhtar oo isaguna kulankan ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in doorka muhiimka ah ee wadada dhaqaalaha Berbera ee kobcinta horumarka gobolka iyo xoojinta dadka iyo dalka madaxweynaha Mustafa waxa uu sheegay isla markaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto adeegga gaadiidka dekedda iyo badda isagoo tilmaamay